maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee taageerayaasha xisbiga u cid isugu soo baxayeen fagaarayaasha Somaliland ayaa taageerayaasha fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceelagaab isugu soo baxay waxa si weyn uga dhex muuqanayay taageerayaasha murashaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaarijiid oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga u cid uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceelagaab taageerayaashaas oo iyagoo ku labisnaa sawirka murashaxan lambarka codintiisa oo ah 101 boorar ay ku qoran yihiin halku dhigiyo iyo waliba calanka xisbiga u cid socod lug iyo gaadiid iyo fardaba isugu jiray ku soo maray shaaraciyada waaweyn ee magaalada Ceelagaab ugu dambeyntiina isugu soo biyeeshubtay fagaaraha beerta xurriyadda oo ah goobta loo asteeyey isu soo baxyada taageerayaasha xisbiyada qaranka waxaana murashaxaasi isagu la hadlayay taageerayaashiisan iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga u cid hadalladii uu fagaarahaasi beerta xurriyadda magaalada Ceelagaab ka yidhiina ka mid ahaa dacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Gaarijiid ku dhashay degmada Ceelagaab ka soo jeeda deegaanada qaaliga ah ee Xiis iyo Mayd ka soo jeeda hoyga aqoonta ee Dayaxa Boarding School intaasuba waxay ku takhasuseen hadday tahay kalluunka beeyada dahabka beeraha iyo aqoontii waxbarashada intaaba waan ka soo jeedaa hiddana waan u leeyahay iyo dhaqanba anigu runtii nambarkaygu waa 101 waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Ceelagaab inta aan ka soo sheekeeyey iyo arrimaha bulshadaba inaan ka shaqeeyo oo horumar la taaban karo ka gaadho ayaa hadafkaygu koowaad yahay aqoon ahaanna waan uga soo jeedaa iyo deegaan ahaanba waana waxyaabaha dad lagu horumarin karo hadday gobol tahay iyo hadday degmaba tahayba waxaan idin leeyahay aniga intaas igu doorta dhallinyarana waan ahay murashaxiinta dhallinyarada ragga dhallinyarada ah baan ka mid ahay nambarkayguna waa 101 waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo i siiyey nambarka ugu horeeya ee 101 waxaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceelagaab ka codsanayaa sida nambarkaygu ugu horeeyo 101 u yahay in codkayguna uu hormood ka noqdo kale wax ka qabanayaa degmada gudaheeda hadday tahay arrimaha bulshada biyaha caafimaadka waxbarashada wadooyinka dhammaan intaaba waxbaan ka qabanayaa hormood baana ka noqonayaa waxaan kaloo idiin sheegayaa anigu inaanan murashax u ahayn in aan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee aan ka mid noqdo madaxda degmada Ceelagaab inaan ka mid noqdo waan ugu horeeyo ayaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceelagaab iyo guud ahaan Soomaalilandba u sheegayaa aniga murashax ma ihi hadda laga bilaabo waxaa ka mid ahay madaxda degmada Ceelagaab hormood ka noqdo ayaan u sheegayaa.